kaba soo qaad inuu jiro guurka lamaanaha daarood iyo doombira. Sida qaalibka ah ummadda dunida ku kala nool waxay ka siman yihiin dhowrista hiddadhaqanka guud ee jiilba jiilka ka dhexlay. Magacbixinta oo laysku hiddo raaco waa dhaqanka guud. Aabba kastaa marka uu aqlalaya ubadkiisa wuxuu ku sameeyaa oo ugu magac daraa awowayaashiisii hore. Haddaba haddii daarood wadaad carbeed uu ahaa, wuxuu wiilashiisii ku magacaabi lahaa magacyo laga soo meenguuriyey carabta sida Cabdullaahi, Cali, Maxamed iyo wax la mid ah, ee wiilashiisii kuma magacaabeen Kablalax, Tanade, Awrtable iyo Sade. Soomaalida sabankan u qaxday Yurub iyo Ameerika, carruurta iyo halkaasi ku dhaleen waxay ugu waqlaleen magacyo Soomaaliyeed, uguma aysan waqlalin magacyadii dadkii ay meesha ugu tageen sida Peter, John, David, Edward iyo wax la mid ah.